inta la xaqiijiyay saddex askari oo ka tirsan ciidamada Puntland ayaa ku waxyeelooday iska horimaad dhexmaray ciidanka Puntland iyo koox hubaysan oo ku eedaysnayd fal dambiyeedyo lidi ku ah amaanka magaalada Galkacyo, kuwaas oo ciidanku ay qorsheynayeen inay gacanta ku soo dhigaan. Warar madax bannaan oo dhinaca kale laga helay magaalada Galkacyo ee gobolka Mudug ayaa sheegaya in mid ka mid ah askarta ku dhaawacantay iska horimaadkaasi uu goor dambe ku geeriyooday isbitaalka, kaasoo lagu magacaabi jiray Maxiyadeen Cabdi Jaamac, isla markaana ka tirsanaa ciidanka booliiska Puntland. Inkastoo saraakiisha amniga gobolka Mudug aynan xaqiijin geerida askarigaasi, taliska ciidanka booliiska gobolka Mudug ee Puntland ayaa dhinaca kale waxa ay sheegeen in howlgalkan qasaaruhu ka dhashay ka dhacay waqooyiga magaalada Galkacyo uu soo afjiray koox hubaysan oo ka ganacsan jirtay baandooriyaasha isku jira qamriga iyo xashiishka, kuwaas oo falal amni darro ka waday magaalada Galkacyo. Hawlgalku inta uu socday, saraakiisha waxay xaqiijiyeen inay gacanta ku dhigeen kooxdan hubaysan hubka ay wadatay, iyo sidoo kale shakhsiyaad ka mid ah kuwa maandooriyaasha ka ganacsada ee rasaasiyay ciidamada, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha amniga Puntland ee gobolka Mudug. Dhinaca kale, saraakiisha ammaanka waxay fariin u direen cid walba oo ku hawlan ka ganacsiga maandooriyaasha iyo sidoo kale abaabulka falalka kale ee khatarta ku ah amniga gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Galkacyo, isla markaana dhaqdhaqaaqyada ka wada magaalada Galkacyo. Xurin dhacda CBA. Hadal. Oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.